wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa si ay ugu koorgasho qaabka ay u socdaan howlaha tallaalka ee COVID-19 iyo dadaalada kale ee looga hortagayo cudurka waxay kormeertay xarunta wicitaanka COVID-19 qaybta dabagalka bukaanada iyo xarunta bixinta tallaalka ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir wasiirka oo ka hormartay xarunta tallaalka COVID-19 ee isbitaal Banaadir ayaa la kulantay dad shacaba oo goobta u yimid inay qaataan tallaalka waxayna warbixin ka dhigaysatay qaar ka mid ah howlwadeennada iyo dhakhaatiirta caafimaadka kuwaas oo u sharxay qaabka ay shaqada u socoto iyo sida dadka loogu adeego dhaktar ayaa wareysanaya qofka wuxuu leeyahay cudur hormaad u qabtay xasaasiyad maa leedahay sokor maad qabtaa wadna xanuun maa qabtaa wadna xanuun maxaa la dhahaa kanser maad qabtaa uur maa leedahay naas maa siinaysaa covid ma kugu dhacay markaas hadduu qofkaasi la talaaliga islamarkii waa la talaalaya haddii kalena ay jiraan waxyaaba xadidayna dib ayaa loogu dhigaya dhinaca kale xildhibaan Biibi Khaliif Maxamed oo ka mid ahee dadka maanta qaatay tallaalka COVID-19 ayaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka da'da ah ugu baaqday inay qaataan tallaalka si ay uga hortagaan cudurka alxamdulilah alshukra tallaalka waan qaatay waxaan dhiirigelin aan siinayaa ummadda Soomaali inta konton jirka iyo ay ka zaa'id qabaan si degdeg inay u yimaadiin oo ay tallaalka u qaataan talaalka ma aha wax xun waa wax fiican oo aad ka hortagaysaan cudurkan oo masiibada ah oo dilaaga ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya oo ay weheliyay agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa dhinaca kale kormeer ku tagtay xarunta wicitaanada COVID-19 iyo qaybta dabagalka bukaanada ee isbitaal Banaadir waxayna u kuurgashay qaabka ay shaqada u socoto iyadoo ugu dambeyna uu warbixin kooban siiyay maamulaha xarunta Cabdinaasir Ibraahim Cali soo dhawaada xarunta wicitaanka ee 449 waxay shaqaysaa 24 saac 449 waxaa looga adeegaa bulshada waxaan qabanaa bukaanada wacyigelin u sameynaa waxaan kala soo qaadnaa bukaanka xanuunsan waa soo qaadnaa waxaan ka shaqeynaa gobolada oo dhan 24 saac waa shaqadeena fadlan marka waxa idin kaga diga dadka ciyaaraya soo wacay taleefanka inay soo wacin taleefankaas sababtoo ah waxay ka xayirayaan shaqada qofkii xanuunsanaa oo wax loo qaban lahaa wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa gabagabadii howlwadeennada kala duwan ee xarumaha ee booqatay ku dhiirigelisay inay laba jibaaraan howlaha nafurnimada leh oo ay shacabku u hayaan si meel loogu soo wada jeesto khatarta cudurka COVID-19 Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho